mci maclinu a maclinku waa maskaxadii dooniido malaasan <laughs> mawjadaheeda kala meertay ee macnaysay maankayu joogta atodatank koby labaatank nofembar ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka waxaana shacabka soomaaliyeed iyo dowladii milatariga aheed ee xilligaasi jirtay ay si wadajirah u muujin jireen muhiimadda uo bulshada u leeyahay macalinko maanta todoby afartan sano kadib waxaa magaalada muqdisho siyaabo kala duwan loogu qabtay munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo maalinta qiimaha uleh shacabka soomaaliyeed maadaama macallinku uu yahay midka qof walba oo waxbartay soo tarbiyeeyey macallimiinta soomaaliyeed waxa ay waxbaridda carruurta soomaaliyeed gacanta kusoo hayeen muddo aada u fog iyagoo kusoo shaqeeyey marxalado kala duwan oo qaarkood ay aada u dhib badnaayeen oo uu dalku ku jiray kuwaasoo ay ka mid yihiin dagaaladii wejiyada kala duwan la ahaa ee dalka soo maray kuwaasoo qaarkood ay weli raadadkoodii muuqdaan haddaba macalimiinta soomaaliyeed ee maanta ku sugan dalka ayaa waxa ay ku sugan yihiin marxaladooyin kala duwan qaar kamida macalimiinta soomaaliyeed ee wax ka dhiga goobaha waxbarasho ee ku yaalla muqdisho qaarkood ayaa la hadlaya c b a t v waxayna nooga warbixiyeen ahmiyadda ay u leedahay maalinta koob iyo labaatank nofembar iyagooo tilmaamay in maalintani ay tahay mid agtooda qiimo weyn kule marka muhiimad weynutaay maantao kale sababto wadankeenn waa kawarqabnaa waddamada africa waddamada ugu dhibaatada badanaan ku jirnaa marxaladda lagu shaqeeya way adag tahay macalinku amni dare inuu dareemaa laga yaabaa xaalado badan u ku shaqeeyaa maa maanta oo kale marka maalin weyn tahay hoosha u soo qabtay iyo adeyg u kusoo qabtay marka koo iy labatanka noembr maalin weyn oo macalimiinta soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan kuweyn munaasabadda ko iya labatanka noembr haddaan aanay macalimiinta soomaaliyeed guud ahaan ano gendern aan sheegeen maalin aada iyo aad oo qiimo noogu leh ayay tahay markii la yihaaha dumar hooyo waa macalimad iyadoona aan iskuulna imaan jaamacadna aan imaan oona xiisana bixin ayay hooyo taakas waxay barbaarinaysaa ubadka guridka guriga jooga ayay barbaarinaysaa marka n maadaama ubadkaas ay barbaarinayso sidaa hore loo wada sheegayn waxaa la yidhi haddii guri walba ay ka soo baxaan ilma tirbiyeysan oo barbaarisan hadday kasoo wada baxaan bulshadii dhan waxay naqanaysaa mujtamac hagaagsanayaay wada naqanayaan marka n dawr ahaan haddaanaan habeenka soomaaliyeed

sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ay waxbaraan macalimiinta soomaaliyeed ayaa iyaguna dareenkooda waxa aynala wadaageen waxayna direen hambalyo ku aadan maalinta macalinka iyagoo hawada u mariyey macalimiintooda iyo guud ahaan macalimiinta soomaaliyeed waxaana ay sheegeen in macalinka uu yahay barbaariyaha koowaad marka laga soo tago waalidiintamaantataa asantahay ama nofember aaatikooda loo magacaabay maalinta macalimiinta

مركز شرف إيه مهد علين إيه خاير إيه خدرين نجوب بهين نجو آه أنا غنا أصيه هنا إن شاء الله تعالى خاصة أنا أهان كأبشر أهان المعلمين آه تي إذا ما أنت إذا بلدك جود نوالقة إن شاء الله آه ما أنت مناسبة عن ما أنت معلمين تأدونك أو ما أنت لاس قياس تلقى جوا أفرت أنت ضبص أنا كوس قال بقل تضعتني أفرت يا يعني لا أستي ما أنت كلية ما أنت كلية كم في لنا معلمين تينا حسنا معلو البين قليهن لكن سي ما أنت ما أنت على قرطى وها نكفر حسنًا ما أنت قياس تبقيه ريت تمسانة حبر شور حجروا ما انت... حجر كوبات عانا كلا. أدي أو مناسبة دنا عنا كسوق يبقى لا هذه أو نوفر حسنًا هاي فحن لقي معلو والباسو ماليات يت... جد قود... هن معلمين سووا لحليها حمبل يا ما نت معلمين تأدون كجارها ن معلمين حد جامعده معلمين تيجي يسق سق سيك... سجار سيك... أو حمبل جينا يا يع... معالي... كا... معل معلك ك معلك سيسي وبربارية كوبات أدونيدا ده... ما لك أساس لياه هي... بربارين توالاً